محكمه قبلك بنادر يا مانتا وحا اي حكم دله كحكمتي سدح روح او لو هيستو ان اي كدنبيين دلكي مغالده مقدشه لوغو غيستي احمد دوله بشي سبتمبر سنه كي 2018 كي دلكاس وحا وها مد مده هيستي براها بلشدا ايو هادل هاينتا قدها الصومالية اوردن وحانا لقبي احمد دولو يدا او سيدو كانان لشيغي انشركي ساقيبا كميدا بانقادا لقو چرچري محكمة دا قبل كبنادر ايا ماانتا حكم تاي داد لو هايستي اني دلكاس كدن بيين تردو دوا ساد حقوف حكم كانا وحا كودا واقي قدوميها محكمة دا قبل كبنادر موس معلن محمد محكمة دو ماكي عرقتي قبل قبل الدفاع ايدي سنياشا وافق سن بقول سقالي توبان حير كابك عقابتا waxa maxkamaddu u cadaatay ko eraysane Hussein Iro Muhammad Lago Asli Muhammad Abdullah Sadah Awais Iro Muhammad oo lagu soo eedeeyay in ay si toos ah uga qayb qaateen dacwadaas oo dhintay marxuum أحمد دولو أي مسؤول كيهين سيدو كالي محكمة حوو عداتي إن ريسان ياشا كلا عاشا إيدو محمد نستيحة إبراهيم عبدالله عبد الرحمن محمد علي ديقو علي سياد أي نسو قد بن حفيز كحياري قد قرنك عضيميه كفلنا سيدو درتت محكمة قولك بنادر وحا أي كوحا كنتي كو حسين إيدو محمد لابو أسلي أحمد عبد الله سدح أويس إيدو محمد دلتو غشاه سوى فخصان قضبك أفر بقول صدني أفر سيدو كالي محكمة قولك بنادر وحي حريد لسوء لسي عاش إيدو محمد نستيحة إبراهيم عبد الله عبد الرحمن محمد علي إيو ديقو علي سياد محكمة قولك حرنتها حكم كان نرحفنا يا كفرن kaas waxa waa gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalli Maxamed oo ka warramay xukunka maxkamaddu maanta ay ku riday saddex ruux oo loo haysto inay ka dambeeyeen dilkii Axmed Dowlo dhinaca kalena eheladii Axmed Dowlo waxa ay sheegayaan in hanaanka maanta uu xukunku u dhacay uu san ahayn mid cadaaladda waafaqsan waxa ay sheegeen inay cadaaladda ratabanayaan waxa ay ku doodayaan xubnaha qoyska Axmed Dowlo in dad ku lug lahaa falka dilka ah ee Axmed Dowlo maxkamaddu ay dambi la'aan ku tilmaantay محمد مختار صالح واي ولا ليهين احمد مختار صالح احمد دولو حانا وشاقي ان او كقبو وان او دود كقبو حكم كماتا محكمات دو اي كودا واغدي اسلامر كان او ترسانا يو عدى لدرو وحا او رمي وريها اذا عدى كل ميه عبد الله عنشور حاشد هذا إيو واحد كل كلام سير محكمة سلم إلى صورك مرحمة أحمد دولة قاعد تقول إذا سيقول شيء نظيف هو عرفت هذا والله ولا تعرف القانون صورك أنا أركسان وصورك مرحمة أحمد دولة دعوة عيادي جركي سجاري سفي عنو أركا مركا ما أنت واحد عادي محكمة دي حس عاتي أرنت أسم بدير إن كور مريان روي أرنت أن أصل كذا وحاء أبوي هو شريف قبل ده جبدة ويلك أدرك عن وحي جود او قاتي هو يدي ده الدكور ايا عدالة دار وحي كود عضي قفكي ابواب الكاس لها ايا وحالو حكومي حال سنو انت اسكدب مانتا وحاد عضي ان هالكي سنو لشيغي رفعان انيك قابطي تاس وحي نو ربط نابو مركي دعوة دي مركي مدد دي لقاري انو البابكي دعوة دي تاغن ان اسكري او نو ابوت شيكتي بس طولت بناك انه لو سوبي عندنا ورنيو الباب كانوا عم تاجنا سوقل انت نلاقي ده هاي ولا لو ونو جواب واحد يجي مجرو بحى بناك سي اقول لي انا وقعد ورنيو مسؤولية داس عليك ما قعدنا هاي سي اقول لي يا بناك انه لو سوبي هي انا يجي ولا لك عبد الرحمن مختار صالح وهانيك الدعوة دي بسعتي انت اسكتي بعد عضي ان دتكي مرقاتي هاشي جوزاه كجو جوزاه لقلي الدعوة دي هاد الى هاد دوي سعت انا يعني واحد انك اقنا هاي يوحك على اجرين ايو مرور عدال برن لو سمي markii labaad ee aan maagnay gudahaana laga soo wacay inaan ku naqaan askariga albaabka oo noo soo istaago noogu hanjabay wariyada shalaybo waleedin gubay waleedin dil waxaatiin malaamana galeysiin ka naqdo meeshan ayadoo dad badan meesha ay fadhiyeen ee maqlaayeen aan dhaay markaati ka naqdo ninka hadalka u dhahay marka arintaas waa mid ay ugu yaabka badan ee maanta maxkamadda dhaxweynaha ay soo qabatay way kasuko eedaas uu jeedisay ciidamada maxkamadda maanta maxkamadda go'aan ay soo saartay ama xukun ay ku riday dad la tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen kiiskaas
dadkaas ma kamid ahaayeen dadka ku lugta lahaa dilka iyo gubista maxamed axmed dowl? Alxamdulillaah rabbil caalamiin, hadii aan taas kaaga hadlo, saddex qof ayaa maxkamadda dil in lagu xukumay ay sheegtay. Inkastoo aniga aan isleeyahay waxaasi waa mala awaal kuley riwaayad inay tahay aan u badiyay maxaa dhacay, saddex qof, toddoba qofood ayaa dilkan ku eedeysnahay, afar qof waa la sii daayay. Qof ka mid ah qoftaas aan ognahay in ay abaabulka ayada ay ka dambaysay baangad inay ku dhufatay meesha laga sheegay, inay dhagax tuureysa la sheegay, oo wax hadda oo xukun ah lagu riday aysan jirin, ay maxkamadda ay dhaaday xoriyadooda waa loo celiyey. Taasna waxaan u arkaa inay tahay cadaal daro. waxaa meesha si aad a u shaqeeyay xeer ilaalinta, aad ayaan ugu imaanayaa kaalinka ay qaateen, kaalinkooda ayay kasoo baxeen, laakiin garsoorka cadaalad daro weyn ayaan tabanayaa. yaa idiin caddeeyay idinka in dadkaas kale dilka ku lugta lahaa ee toddobada qof qaybta ka ah in la sii daayay, sidaa sheegtay maama shariifana raxfaan ay qaadatay si xoriyadda ay dibadda ku joogto, yaa idiin caddeeyay? Waxaan ku caddeynaya aniga ayaa hadda ku caddeynaya, afartaasi qof waxaa maxkamadda ayaa caddeysay in ay wax dembi aysan laheyn, ayna fasaxan yihiin maxkamadda horteeda ayaa laga sheegay. Gaamaysa saddexdaas qof kale ayagana ninkii waranka ku dhuftay, ninkii shidaalka ku shubay iyo qabtii taraqa ku daartay, intaas in xukun la wariday. Dadkii kale baangadaha iyo midiyaha watayna la sii daayay. Marka intaas waxaan kusii darayaa hooyo Shariifo, in maxkamadda annaga sababtii askarigaas oo banaanka noo soo bixiyay waxaan dareensannahay in mid laga dambeeya ay tahay, sidii ayada lagu sii dayn lahaa qaabkeeda inuu ka mid yahay aan u qaadanayna. Maxaa dhacay? Si qasab ayaa banaanka noo lagu soo bixiyay. Haddaan ku naqan maayodna inay kalmad bay hadda hore adin dhaayana loo jawaabay. Waayahay, ma loo sheegi kartaa inaad ka qayb gasheen dhegeysiga dacwaddii maanta ugu dambeysay iyo suurtagalnimada ku qanacsanaanta go-aanka maxkamadda ka soo baxay idinka ahaan? wallaahi kulley maanta doodu meesha ka dhacday wax kulli anaga sidaasaan u fadhinay waana dhegaysanaynay. Gaamaysa waxyaabaha anaga aan sugeynay wax ka bedelan aa dhacay. qaabka diintana ka baxsan dad badan ayaan dhihi karnaa diinta ugu baxeen ba haddii qaabkaasi ay wax u hogaamiyeen. maxaa dhacay? meesha waxa keliya oo si xaq ah u hadlay waxaa ka jiro xeer ilaalinta oona caddaysay qalabkiina meesha keentay. gaamaysa wax waliba caddaysay masawiradan aa ujeedid iyo waxaan kulli kaas iyo kanba waxay caddaynayaan dhaawacyadii marxuumka ku yaalo. marka ma dhici kartaa in hal dhaawacyada waa badan yihiin. mid qoortuu kaga yaalaa, mid wejigaan horeu kaga yaalaa, wadnaha hoostiisa warana kaga yaalo, toori halkaas gacanta way jaban tahay. gaamaysaa marka waa dhibaato aad u weyn murugadeeda leh. marka taas waxaa kasii daran weli hadda ayaa hanjabaad kale ee jirtaa. intaa maxkamadda ku dhex jirna telefoon waxaa jira banaanka soo dhacay. hadda yarkii telefoonka duubay ma ila socod nin kamid ah habaryarta gabadhii la sii daayay ee dhashay oo inuu shabaab yahay aan jeclahay oo dhinacaas ka shaqeeyo ayaa wuxuu kusoo hanjabay in nin anaga nala socday oo ugu hanjabaaday waa lagu dilayaa. taasna intaan ka caddaynaynaa maya yar kaloo aniga ila socdo ay ehelka waay hadda waa ila socdo. waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hal su-aal oo ah sheeko xiisa badan dadkuna ay aada u sugayaan, taasoo ah halka ay ku dambeeyaan lamaanaha isguursaday sababna u ahaa dilka marxuumka iyo gubista ilaa dacwaddu ay soo jeedanto halkan ay gaarto, ma noo sheegi kartaa halka ay ku dambeeyaan? su-aashaasi waxaa mudnaa in dowladda la weydiiyo. gacanta dowladda ayay ku jiraan. anaga markii noogu dambeysay ayaga ayaan gacanta ku hayay. goorma kugu dambeysaaday? ma dhowa aniga cabbaaraan moogahay. maxaa la idiin sheegaa marka? mar weli waxaa naloo sheegaa inay bad qabaan. halkay ku nool yihiin ma la idiin sheegay? maya. maxaa idinla gudboonay heladii aad tihiin wiilkii adeerkiis waad weyseen, wiilkaad adeerka u tahayna hadda nolol iyo geeri waxa uu ku sugan yahay ma ogdiin? marka laga rabo in la idiin sheego inay nool yihiin oo ay caafimaad qabaan, halka ay ku nool yihiin aadan ogeyn, sidee suurtagal ku noqon kartaa inaad ku qanacdaan go-aanka iyo weynta laba ruux oo aad tirsanaysaan? taas horta waa mid dhibkeeda leh, laakiinse haddii aad fiiriso dhibaatada inooga imaatay ayaa ka badan. saas darteed maadaama dowladdii waddanka ay gacanta ku hayso anaga wax dhalaalo wixii ka yimaada dowladda inay ayada ay mas-uuliyaddeeda qaadanayso, taas ayaan ku aamusannahay. qof dhintaad u doodaysaan oo maanta gurigiisa dhabta u hoyday dhibna la gaarsiiyey, weli dowladda ma kala hadasheen arrintan wiilka? arrinta wiilka anaga dowladda inta badan ma kala hadlin. marmar qaar oo waxaa jiray dowladda
aan soo wacoo inuu soo qof ka mid ah una soo waco aan dhaanay warnimayo ilmahaas kuley adinka calow yeela haddii labadoodaas hadda aan dhaanay magaalada lagu soo daayo waxaan ognahay in la jarjari doono xitaa waxaan uu cabsi qabnaa dadkii maanta dhibaatadan sameeyey waa wax cadtaas mid oo diiga ma dhibcaan ee waay maxaad dalbanaysaa heerka qanaacadiina intay gaarsiisan tahay garsoorka wallaahi garsoorka aniga hadda qanaac oo hadda ku qancansanahay ma jiro maxaa dhacay dadkii dhibaatada geystay inta badan waa la daayay saddex qof ayaa hadda dil lagu xukumay taasina waxaan u arkaa mid mal awaal eh oo beri la dhihi doon racbaan bay qaateen dadkii sidaan hadda hawarta racbaanka ay u qaadatay oo kale in loo sii dayn doono ayaan aaminsanahay maana aniga hadda isma dhahayo cadaalad kale ayaa meesha ka soo bixi doonta maxaad codsanaysaa halkays u aragtaa inaad cadaalad ka heli doonto wallaahi ilaahay agtiisay cadaaladda taalaa meeshaani wax cadaalad hadda maanta oo laysku haleyn karo oo ka jira ma lahan sida aniga hadda ii muuqato maxaa dhacay anigoo dacwad ii socotaa banaanka xoog laygu soo bixiyey waxaan dalbanayaa in dadka adduunyada jooga iyo caalamka kuli aan u sheegayaa inaan u baahanahay cadaalad oo keliya dadkaasina khasaaska ay leeyihin in lay marsiiyo wax diye la dhaho iyo wax wadahadal kale inaanan ku jirin aan rabo in cadaalad aan helo kaasi waxa uu ahaa maxamed mukhtaar saalax oo ay walaalayihiin axmed dowlo allahu naxariistay oo sanadkii hore magaalada muqdisho lagu dilay dab iyo waxaa lagu weeraray sida la sheegay baangado waana uu geeriyooday maxkamadda gobolka banaadir ayaana maanta dad u xukuntay dilkiisii